kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen culimaadinka gobolka mudug isla markaana ahaa mid looga hadlayay dardargelinta amniga iyo la dagaalanka ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha qamriga oo si weyn ugu soo badanaya sanadihii u dambeeyay magaalada gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka muduga kulankan oo ay ka qayb galeen culimaadin waxgarad salaadiin mas-uuliyiin iyo saraakiisha laamaha amniga gobolka muduga oo ka mid ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka mudug gaashaan la dhexe qaasim sheikh doon cali ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha culimaadinka galmudug sheikh muxyiddiin yuusuf barre oo isagu ka warbixiyey dhibaatada khamriga uu ku hayo guud ahaan deegaanada galmudug iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato ka hortagistiisa waxaa soo kordhay fisqigii guud awal iska jiray ee isbaarada soo jireenka ah ay madaxda u ahayd waxaa soo kordhay khamro muddo dhowr sanaa deegaankanaga si gaara u saamaysay waana aaminsanahay deegaanada kale inaysan la qabin khamradii waxay dhashay fisqiga iyo fawaaxishta dembiyada la galo kuwa ugu xunxun oo kale oo qatligu uu ka mid yahay oo dilku uu ka mid yahay ayay dhashay haddaan laga hortaginna ciqaab ilaahay baan khatar u nahay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waladii nafsii biyadi la ta'muruna bilmacruuf wala tanhawuna can ilmunkar aw la yuushikana allaahu an yabcaa calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu fala yustajaabu lakum haddaydnaa munkarka ka hortegin wanaaggana aydnan farin waxaa degdegaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaab xaggiisa ka yimaado idinku soo daayo kadibna ilaahay aad tuugtaan kadibna ilaahay tuugmadoodii ka diido war miyay suurtagal tahay waxa ka socda deegaankeena wax la fiirsan kara maa haddii loo aamuso ilaahay uu noo caroonay suldaan cabdinaasir jaamacseed oo ku hadliya magaca waxgaradka iyo salaadiinta kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo maamulka si wax looga qabto dhibaatooyinka laga cabanayo amniga lagama shaqayn karo maamul la-aantiis mar haddii maamulkii la qaatay oo hay-adihii maamulka la fasaxay mid waliba shaqada uu leeyahay siyaasadda iyo amniga iyo magaranaysaa administrationka iyo dhaqaale abuurka kulli ayaga ayuu hoos imaanaya intaa haddii la siiyey qodobka waxaa xoojinayaa maxkamad in la duldhigo sababtoo ah dembi la-aantiis ma fulahayo maxkamad la-aanteed dembi lagama shaqayn karo lamana qaban karo waa in maxkamaddii aad daba dhigtaan ta kale waxaan soo jeedin lahaa meesha waxa weye meel adag oo shaqadeedu farax ka baxday wey in bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka culummada dhallinyarada gabdhaha guddi laga keeno la shaqeeya maamulka iyo hay-adihiisa amniga kulankan oo intuu socday ay ka hadleen mas-uuliyiin waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kuwa oo sheegay in loo baahan yahay xoojinta wada shaqaynta la xiriirta dhanka sugidda amniga iyo la dagaalanka maandooriyaha ayaa waxaa gulanaadkii ka hadlay duqa degmada gaalkacyo xirsi yuusuf barre amniga kala hor yimaado qoriga marna waxaa laga yaabaa in askariga qaranku uu ku qaldamo qofka shacabka marna waxaa laga yaabaa in geed hadur ah uu qori la soo aado ciidanka amniga uu shaqadiisa hor istaago ninkaas in maaragtay wax layskaga ogaado in maaragtay haddunto beri waxaa lay dhici jiray 10 goor baa kuwa soo weeraray ciidamada amniga hadda mid baan lacagtiisa aruurinaa oo aan bixinaynaa si booliska karaamadiisa aan u ilaalino qabiil qabiil ha isu qabsanina anigii booliska iyo intayna maamulkaaba iska aruurinaynaa ilaa qabiilkii maku doonaya reebel baa tahay reebel baa ninkayga dilay waxaa nala harayna intaa weeye qodobadaas waxay u baahan yihiin adkayn badan iyo in lasii galo kulankan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey walaac xoogan laga muujinayay kororka dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka maandooriyaha khamriga oo ah mid maalinba maalinta ka dambeysa ku sii fidaya deegaanada ka tirsan gobolka muduga cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo